doonina ama aan baaq ugu dirayna dhamaan dawladda Jarmalka iyo tan Soomaaliya intaba in baasaboorka Soomaaliga ah qaabka dawladda Jarmalka u aqoonsan lahayd in dawladdeena Soomaaliya cadaadis ku saarto taas oo baasaboorka Soomaaliga ah ama warqadaha Soomaaliga ee u aqoonsan lahaayeen maxay yeelay saan wada ognahay qof walba ka dhagsan yahay ilaa hadda wixii 19 ka dambeeyay warqad ama baasaboor Soomaali ah ama ka timid dawladda Soomaaliya ama ka soo baxday dawladda Soomaaliya ma aqoonsan dalka Jarmalka ah gudoomiyaha jaaliyadda guud ee Soomaalida mudane Xasan Buraale Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadaasi Samiir Xasan Xuseen oo waraysi gaar ah siiyay telefishinka MMTV waxa ay ka warameen xaaladda Soomaalida iyo caqabadaha ay kala kulmaan dalkan Jarmalka waxaana xog waafiya ka bixiyeen inaanu Jarmalku aqoonsaneyn baasaboorka Soomaaliga isla markaana caqabad uga dhigay Soomaalidu inay keenaan baasaboorka iyo sidoo kale waraaqaha ka soo baxa dawladda Soomaaliya wixii ka dambeeyay 1991 waxaana sheegeen hoggaanka guud ee jaaliyadda Soomaalida ee dalkan Jarmalka in ay casuumad u fidiyeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse si uu la kulmo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Jarmalka Nancy Faeser iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa hadaladoodii kamid ahaa Soomaalida haddaan nahay maxay dalkan Jarmalka ku nool dhibaatooyinkan haysta aad bay u badan yihiin haday ahaan lahayd xagga sharciyada haday ahaan lahayd dhalinyaradeenii oo u batay xabsiyada baxyaha Soomaalida aad bay u balaaran yihiin wax hadda koobi laba lagu soo koobi karayo maaha haddaan nahay dalada guud ama madaxda dalada guud ee Soomaalida Jarmalka waxaan ugu baaqaynaa in dhibaatooyinkooda ay midoobaan ay mar walbana isku duubnaadaan si baahiyaha jira wax looga qabto baahiyaha jirana wax maalin iyo laba maalin lagu soo koobi karayo maaha waa wax waqtiyo dheer iyo sanooyin badan qaadan doona baahiyahaasina mar alla markay dhacaan sida ku habboon loo soo maro xeerii fandaalintiisa kala dhicin ba maxallahay aanan dhibaatada waxa jirto mar wax laga qaban karayo marka maxallahay markii dalada ama madaxda jaaliyadaha la soo wadaago door ba uga furan jaaliyadaha ama dalada wax xaaladaha sida wax ka qaban karayaan marka hadii marka shaqooyinkaas maxallahay ama waajibaadka qofka dhibanaha ah saaran haduu asaga dhankiisa wax ka xoojiyo oo maxallahay wax ka qabto tusaalahan hadii qof carruur la qaato ama hadii maxallahay dhibaatooyin kale oo gaar ah maxallahay badan oo Soomaalida badan ay ku dhaca hadii la yiraahdo bal wax un laga qabto hadii marka maxallahay labada dhinacba aanan wada shaqeyn dhow aan la wada yeelano dhibaatooyinkaas aan maxallahay si deeply aan isku kaashanin waxa bay maxallahay oo midba midka kale maxallahay oo aad saaro sax ma ahan leeyahay aniga markii didmooyinka faraha badan qofka la siiyo waxa iimaanaya kadib maxallahay in qofka la yiraahdo waa inaad keentaa ama soo cadayso Soomaalinimadaada qofka Soomaaliga ah markuu Soomaalinimadiisa soo cadeeyo jawaabta labaad ku xigta waxa waa inuu qofka baasaboor Soomaaliya keeno marka qofka baasaboorka Soomaaliga qofka maxallahay asagoo marka jaaliyadihii ama daladii guud ama dadka arrimaha Soomaalida u dhun daloola soo la tashanin ayuu wuxuu sameeynaa qofka intuu boodo ayuu maxallahay safaaradda tagaya safaaradda wuxuu u doonayaa baasaboorka Soomaaliga uu leeyahay baasaboorka Soomaaliga ah aan u baahanahay asagoo marka maxallahay tala badan aan haynin information badan aan haynin haduu soo sameeyo dhibaatada uga imaan karta aan fahansanin ayuu qofka Soomaaliga baasaboorka Soomaaliga horta keenaya marka baasaboorka Soomaaliga safaaraddan uma diidi karto qof Soomaali oo muwaadin Soomaaliyeed ah inay baasaboorka Soomaaliga u diido sida wada ogsoonahay baasaboorka Soomaaliga looma aqoonsano in dalkan lagu jooga ama dalkan faa'iidooyin kale oo looga qabsado ay dawladda Jarmalka ah wax weli ma aysan aqoonsan baasaboorka Soomaaliga kaliya waxa uu aqoonsantahay baasaboor dib u celin inuu yahay dhibaatooyin badan oo jiray darteeda ayaa waxa loo aasaasay dalada guud taasoo mataqaanaa muhiimadeeda koowaad ay tahay sida wax uu qaban lahayd nolosha dadka ku nool Jarmalka qaasatan familada dhalinyarada iyo carruurta intaba dhibaatooyin badan ka jiro dhinac xabsiyo qaarkood xabsiga ku jiraan qaarkood mataqaanaa waxa la tagtay drugs iyo mataqaanaa balwada la tagtay qaar ka badan inta ugu badan mataqaanaa waxa nolol fiican aad u haystaan dalada ay wax badan ay suurta gelisay taasoo ah dhinaca familada dhinaca dhalinyarada dhinaca carruurta walow ay mataqaanaa wadanka inta badan 100% aysan ku baahin haddana waxaan rajaynaynaa sanadadan soo socda mataqaanaa meel walba inaan wax ka qabano hadduu Ilaahay
invitationka mataqaanaa aan baczumaadi aan u diri lahayn insha Allah taala intaan la gaarin Yuni waxaan rajaynaynaa mataqaanaa inaan ku soo dhaweyno wasiirka arrimaha dibadda dalkeena Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha halkan mataqaanaa inaan isu keenan rajaynaynaa haduu ilaahay waa yal mudakar MMTV Jarmalka.